Guddoomiyaha guddida maamul wanaag ee Soomaaliland dayib aadan xaaji cali waxa uu ka warbixiyay isku day maalintii shalay loogu talagalay in xilka lagaga qaado guddoomiyaha hay'addaasi isla markaana uu ku tilmaamay sharci darro waxa uu sheegay in cid kasto xilka laga qaadayo loo marayo nidaamka sharciga nidaamka doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku xigeenka waxa uu tilmaamay inaanay suurtagal ahayn marnaba nidaamkaasi ay shalay mareen isagoo sheegay in haatan uu ku sugan yahay xafiiskiisa sidoo kalena wado qorshaha guddidaasi iyo maamul wanaagga dalka sida uu noqonayo iyagoo aan goobta ka soo xaadirin mas'uuliyiintii shalay sheegay inay xilka ka qaadeen dayib aadan xaaji cali waxa uu sidoo kale faahfaahiyay in uu iyagu yihiin mas'uuliyiin uu madaxweynuhu soo magacaabay la shaqaynta nidaamka hay'adeedna ay yihiin kuwo qayb ku leh balse nidaamka ay maalintii shalay mareen uu ahaa mid qaldan dayib aadan xaaji cali oo qodobadaasi kala duwan faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi komishanku muddooyinka ugu dambeeyey waxyaaluhu muhiimadda saaray waxa ka mid ahaa wax loo yaqaano tababarada wacyigelinaha baarisaha diyaarinta hagayaasha kala duwan maka runtii waxaa sanadka u badnaan doonaa hawlo badan oo isugu jira in hagayaashii dadka lagu tababaro waxaa ku jira in baaris la sameeyo waxaa jira wacyigelin la sameeyo runtii waa shaqo ballaaran oo 2022 ka filayo inay noqon doonto shaqooyin komishanka mid ugu duwan shaqooyinkii hore soo qaban jiray sidoo kale komishanku wuxuu ka shaqeeyaysanaa hay'adaha dowladda laftooda inuu qorshayaashooda eego oo ay waajib ku tahay inay soo diraan hay'adaha dowladda komishanka soo diraan oo riyaafarta ka hayada qaranku leeyahay marka maadaama komishanku yaga eego waxaa waajiba inuu ka horeeyo waanu mahadnaqaynaa runtii labadii wasaaradood hore u soo bandhigay qorshayaasha soo diray aanu kala qayb galay marka mar labaad iyo mar saddexaad runtii waanugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha komishanka maamul wanaagga qaranka waxaan leeyahay waa dee sanad cusub oo shaqadii la bilaabayo aad iyo aad nabad mahadsantihiin shaacinta runtii waxaan rajaynayaa inaynu sidii uga soo qayb qaadanno waaxda qorsheynta runtii waxaan ku adkeynayaa iyaga simaha guudba in sida ku taala muxuu ahaa istaraatiijiga anuul weyk bilanka sanadka in si kuwaarta leh ama saddex biloodlah loo xiro oo aan reboodkiisii si aan u ogaano performanceki waxaa ka mid a runtii shaqadan oo shaqo muhiim noqon doonta hadii la yidhaahdo waxaa loo yaqaano hagaha maamulnaagga oo lagu qiimeyn doono hay-adaha dowladda laftooda oo laga yaaba sanadka hoo socda inu qiimeyno hay-adaha dowladda naano hay-adaha dowladdu teebaa ugu wanaagsanay teebaha shaqo fiican qabatay teebaha barnaamij ugu sareeyey waxyaalaha lagu qiimeynaya waxaa ka mid a markaa kuna kale mishanka wanaaggu maadaama yahay hay-ad wax saxda oo muxuu ahayay ka shaqeysaa maamulnaagga iyo daahfurnaanta iyo islaxsaabtanka khilaaf xukuumad aan waxaan ka mid yahay xukuumadda horta marka koowaad waxaa ka mid yahay komishanku xukuumadda marka khilaafaad annaga naga dhexeeya oo isday soo fargelin kara oo dalkan shan xubnood baa jira oo xubnaha marka xubnahaas dee kamid ahaa hay-adaha khilaaf ka dhexeeyo marka dee wax la xiriiro ama ka dhexeeya komishanka iyo baarisihiisa labadaa sannadood iyo sideedii sannadood nagu horreeya komishanku jiray oo 2019 ahayd intaa komishanku waxa ku shaqeynaya baariso iyo saxid iyo tababaro iyo wacyigelin marka runtii waaiska rumariskade waxaan suuqa lala wareegay inta badan maaha gujida runtii waa niman daan wada shaqeyno madaxweynuna soo wada magacaabay xalay loo wanada hadlayna runtii waa niman qalbi wanaagsan wixii dee muxuu ahaa annaga dhexeeda ah waxaan jeclay inaan si hoose u dhammayno sida sharciga ahayna aanu marno abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel mar kasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus